kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay wafdi ka socday hay'adda World Vision isagoo kala hadlay mashaariicaha lagu horumarinayo dadka ay saameysay abaarta. Wariyahayaga Siraaj Sheekh Saaq ayaa warkan inoo soo diray. Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wakiilo ka socday hay'adda World Vision, iyadoona kulanka sidoo kale ay fadhiyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo weliba duqa degmada Baydhabo. Kulanka oo shir guddoominaya kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ku saabsanaa dadka barakaxayaasha ee ku nool kaamuunka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo iyo sidii looga dhisi lahaa guryo ay ka galaan roobabka guga iyo doorka ay ka qaadan karto hay'adda World Vision. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilo iyaguna ka socday hay'ad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Intersource, waxaana ay ka wada hadleen qorshe ay waddo hay'adda oo ku saabsan sidii waxbarasho iyo caafimaad looga heli lahaa dadka soo barakacay. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay duqa degmada Baydhabo mudane Cabdulaahi Cali Watiin, waxaana uu faahfaahinayaa waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta. bismillaahi raxmaani raxiim geedka oo siyidka bille may 2007 aqalka madaxtooyada koonfur galbeed Soomaaliya may kula kulmay wafdi ka socda hay'adda Intersource iyo TV-ga maana Rai oo Talyaaniga ka yaal. Marka mayna ku wada hadlay maarna in aan kuur galan xaalad dhabta ee geedka taagan maarna magaalada Baydhabo iyo dadkii maarna abaaraha saameeyay iyo kaamuug may boo inshaa barakacayaasha oo magaalada Baydhabo ka barakacay. Marka kulli insha allah waxaa sii ogaamay buu xaal dhabtay oo ka tegay magaalada Baydhabo iyo dadka maarna ka barakacay waaro sii ogaamay buu yaa intuu kooyan waa insha allah uu ku kala doonan waan warbixinamay buu insha allah ka saari doonan si maarna wadan laga caawi lahaa iyo si maarna lanka naga fahmayli iyo maarna ka kooyan maadaama xilli roobaadkii may buu bilaawday. Marka insha allah may ka rajaynaa hadda insha allah waro maarna insha allah oo dadka ka caawi karo maarna hawlugii oo meelii ku beerasho aan farada fadhino meelii ku lanka naga lahaa iyo xoolo iyo maarna ku dhumay buu restocking lagu subi lahaa Raaji Sheekh Saaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.